ciidamadii ugu badnaa ayaa heegan ku jira kuwaasi oo hawlgallo degdeg ah ka sameyn doona xuduudka Soomaaliland ay la leedahay waddanka Soomaaliya. Labadii bilood ee ugu dambeeyeen ee Soomaaliland waxa ay si mugle ugu diyaar garoobaysay dirir aan dhamaad lahayn taasi oo ay ku soo afjaraysay hoonta magaalada Laascaano. Waxa la diyaariyay sanad casri ah oo aan oolin geyiga Soomaalida iyo qorshayaal cusub oo lagaga guuleysanayo xulufada bariga Sool. waxa soo dadejinaya duulaanka Soomaaliland safarka uu ku tagay Mustar Firdhiye magaalada Muqdisho iyo soo dhaweyn diiran oo uu halkaas kala kulmay iyo sida oo kale waraaq ay soo saartay dawladda Soomaaliya taasi oo ay sheegtay inay ku taageerayso hoonta magaalada Laascaano oo ay halista ku ah nabadgelyada geeska Afrika. warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa ciidamadii ugu badnaa oo ay Soomaaliland u diyaarisay hawlgal degdeg ah inay ka sameeyaan xuduudka ay la leedahay Soomaaliya. dadaal xooggan oo ay ugu xusul duubaysay Soomaaliland inay xuduudkeeda soo xidho ayaa labadii bilood ee ugu dambeeyay socday kaasi oo ka dhanahaa hoonta magaalada Laascaano oo ay xarunta gobolka Sool. waxana ciidamadii ugu badnaa lagu diyaariyay fariisinka weyn ee OOK ilaa iyo guumeysinta u dhaxaysa kuwaasi oo loo dhammaystiray sanad casri ah iyo sida oo kale imkaaniyad kasta oo ay u baahan yihiin ciidankaasi marka ay fulinayaan howlgalka. sidoo oo kale ciidan khuburo ku takhasusay dhinaca daruuniska iyo diyaaradaha oo tababar ku soo dhammaystay waddanka Imaaraadka ayaa isaguna soo gaadhay jidaha hore. kuwaasi oo ka mid ahaa arrimaha ay Soomaaliland sugaysay ee dib u dhigay duulaanka ay ku kala bixinaysay magaalada Laascaano kuna soo ceshan lahayd fariisimadii iyo dhacdadii 25-kii bisha 8-aad dhacday jawaabteeda oo waqtigan xaadirka ah ay daahsadeen hoonta magaalada Laascaano. diyaargarowga socday waxaa qayb ka ahaa wadamada reer galbeedka qaarkood kuwaasi oo Soomaaliland isku garab taagayay sidii ay xuduudkeeda u soo xidhan lahayd iyo sidii deegaamadaasi ay u noqon lahaayeen dhul nabadgelya ah oo shacabku ugu nool yahay si fiican. iyadoo abaabulka iyo dadaalkaasi uu Soomaaliland gudaheeda iyo dibaddaba ka socdo ayaa hoonta magaalada Laascaano hogaamiyahoodu waxa uu ka degay magaalada Muqdisho halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey una qaabilay wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi. waxaa sida oo kale uu la kulmay ra'iisul wasaaraha waddankaasi Xamse Cabdi Barre iyo sida oo kale xubno kale. hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka cudur daartay kulankiisa sida ila wareedyo hoose noo xaqiijiyeen. diblomaasiyiin sare oo ay warbaahinta xuquuqal weydiisay su'aalo ku saabsan dhacdooyinkana waxa ay sheegeen inay Soomaaliya ka leedahay dana siyaasadeed kuwaasi oo ay si gaar ah ugu karbaashayso maamul goboleedka Puntland iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo waqtigan xaadirka ah garab ka saaraya. ugu dambeynna dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay bayaan ay ku taageerayso odayaasha iyo sida oo kale waxgaradka deegaanka bariga Sool go'aankoodii. kaasi ayaana waxa uu noqday tallaabada ugu dambeysay ee soo dedejisay duulaanka Soomaaliland ay ku kala bixinayso bariga Sool iyo sida oo kale suuxdinta ay la leedahay Soomaaliya. ciidamadii ugu badnaa ayaana heegan la gelin doonaa iyo howlgallo isdaba jooga sida ila wareedyo hoose oo ay warbaahinta xuquuqal heshay sheegayaan. mas-uuliyaddana waxaa qaadan doona wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya kaasi oo isaga oo aan aqoon u lahayn ku sameynaya deegaamada Soomaaliland faragelin qaawan taasi oo uu sheegay inay maamul tahay magaalada Laascaano oo ah xarunta gobolka Sool oo keliya. tanina waxa ay daaha ka rogi doontaa Soomaaliyana inaanay maamuli karin magaalada Laascaano Soomaaliland ay soo xidho suhdinteed. wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aad.